shirkadda isgaarsiinta hormuud ayaa ka gudoontay shahaado sharaf ay ku mutaysatay shaqada ay bulshada u hayso dhalinyarada madasha u abaalgud oo ah madal dhiirigelisa shirkadaha iyo dadka haldoorka ah ee waxtarka u leh dadka iyo dalkeenna Soomaaliyeed. Gudoomiyaha madasha u abaalgud Siciid Cabdisalaam Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay hormuud in aysan abaalmarinta sanadlaha ku helin laablakac iyo fudayd balse ay ku heshay qiimeyn guud iyo xog ururin ay ka sameeyeen bulshada dhexdeeda. Hormuud waa hanti qaran, waa hanti ummadeed. Maxaa saanin leeyahay? Waxaan ogahay oo aan qaanaa oo weliba qaraabadayda ah dad dhintay 10 sano ka hor oo istiil mushaar ka qaato hormuud baan qaanaa. Ama dhaqaale ku darsada ama wax la mid ah. Xafladda bilad sharafta lagu siinayo hormuud Telecom ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, dad saameyn ku dhexlay bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka, culimaudiin iyo dad kale oo ururada bulshada ka socday. Aqoonyahan Yaxye Sheekh Caamir iyo Abuukar Cawaali Qaadiid ayaa xusay in hormuud dalka timid xilli noloshu ay adkayd, dadkana ay u sameysay barnaamijyo ka soo samata bixiya duruufii qalafsanaa. Maalin kasta isticmaalaa guriga laga isticmaalaa jaamacadaha aan wax ka dhigo oo kuwa bannaanka, haddaan hormuud jiri lahayn shaqama ma heli lahayn. Hadda waxaa ugu dambeysay oo hadda aan ku talaad la galay London School of Economics, jaamacada ugu weyn Yurub, xiriirkaas maba dhici lahayn haddayna hormuud jiri lahayn. Maba la xiriireenba hormuud abaalmarintan inay u qalanto waxaa ka markhaatiya shaqaalayaha ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaa la qiyaasaa in ka badan 30,000 oo qof inay shaqaalaysiiso. Waa canshuur bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya. 30,000 oo qof oo ay shaqaalaysiiso waxaa la sii tilmaamaa halkii qof oo shaqaalaa inay dependent ku sii yihiin ilaa 10 qof oo kale, caruur iyo xaasi familiya. Cabdixakiin Xasan Iidow oo ka mid ah mas-uuliyiinta hormuud Telecom ayaa uga mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed garab istaagooda iyo dhiirigelintooda, wuxuuna dowladda ugu baaqay in ay difaacdo duulaanka ay Kenya ku tahay hantida ganacsatada Soomaaliyeed xilli hormuud laga baabiyay, sida uu sheegay ilaa 12 xarumood oo ay ku lahayd deegaanada Jubbaland. Waxaa la yaab leh qofka walaalka jooga meesha la yiraahdo Gaalkacyo ama jooga meesha la yiraahdo Kismaayo ama jooga balad Xaawo, waxay awood u leeyihiin haddii aad siiso lacag $5 ama $3 kaliya haddaad siiso inay $3 si sahla ku qaybsadaan markiiba. Oo hooyo oo joogta Gaalkacyo $1 loo diro, aabo oo jooga balad Xaawona $1 loo diro, isla markaasna walaalka kale meel kale joog $1 loo diro, markaas dadkiina isla markaas halkaas ku maalintii maalintaas qadadooda ay ku hagaagto. Runtii waa waxyaabaha aan ka geysanay. Waxaanu rabnaa marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa baaq dheerna u jeedinaynaa in shirkadda hormuud Telecom kaliya ma ahan ee shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha ganacsiga private-ka kulligood in la baro, in la difaaco, in la protect gareeyo, in la difaaco. Xaq baan ku leenahay, waxaanu nahay waatiirka dhaqaalaha waddanka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in baarlamaanku ay ajadaha ku darsadeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ay Kenya ku hayso shirkadaha Soomaaliyeed oo hormuud ay ka mid tahay. Waxaan runtii rabaa inaan baarlamaanka waxa weeye shirkadan ajendaha lagu daray anti dhawato kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya areadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyay in ajendaha lagu daran ka mid ahaa hormuudnimadeeda iyo dowrka iyo hantida shirkadan inay hantida Soomaaliyeed tahay baanan aaminsanahay. Yacni si fiican baa looga hadlay baarlamaanka, waa laga difaacay si aan laablaab lahayn oo la isku raacay ayaa looga difaacay. Maxamuud Soofeysane, Shabeelle TV, Muqdisho.